halkan waxaan kaga warramayaa waxqabadkii booliska gobolka Sanaag 2022 isagoo oo kooban ciidanka booliska sanadkan 2022 waxaa la qoray ciidan badan oo tayo leh oo hadda shaqeeya oo uu gobolka Sanaag qayb ka ahaa. Gobolka Sanaag sanadkan waxaa ka dhacay 8 dil, 2 dil mooyaane gacanta biliiska ayay ku jiraan dhammaan dilalkaas. Waxaa kale oo ka dhacay kufsiyo dhan 12 kiis, dhammaantood gacanta biliiska ayay ku jiraan, waxayna horsoogaan sharciga. Waxaa la dhisay xeradan aynu maanta xafladda ku qabannay oo xadhigga laga jaray iyadoo dhammaystiran oo aynu maanta dhex taagannahay. Waxaanu la dagaalannay musuqmaasuqa iyo maandooriyaha iyo wixii la mid ah waanu ka suulinay gobolka dhammaantii. Waxaanu ku qabannay gaadiid badan, eedaysanayaal badan, waxaanu ku horgeynay sharciga. Waxaan jaamacadaha magaalada si ay aqoontooda u kororsadaan noogu shiray arday 10 arday ah oo akademiya oo doonaya inay aqoonta biliiska wax ka soo bartaan. Waxaanu gobolkan ka fulinay howlgallo gaar ah oo khatar ku ah bulshada, danger society. Waxaanu magaalada ka saaray oo si nabadgelyada kaga saaray dadka ajnabiga ah oo deganaa oo ganacsadayaal lahaa oo muruqmaal lahaa oo beeraha qodi jiray. Waxaanu kaga saaray si nabadgelyo leh iyadoo aan deero deero ku hirdiin. Kiisaska dembiyada culus ee ka dhacay gobolkan waa kuwa aan sare ku soo sheegay ee uu ka mid yahay dilka, kufsiga, muqadaraadka, waxqabadka biliisku sanadkii ka qabtay gobolkan. Waxa ugu horreeya xeradatan burmadka, waxaanu dhisme cusub ka samaynay saliga fiqifuliye, waxaanu qaybta biliiska oo dhinaca ibinku aysan ka dhisnay qolkii caafimaadka iyadoo aanu doonayna inaanu ka dhigno laantii caafimaadna ka asaasno. Waxaanu ballaarinay isgaarsiinta gobolka, waxaanu gaarsiinay 24 kiilo basuulo isku weera in lagaga soo hadli karo raadiyaasha aanu gacanta ku siino. Waxaanu ka dhisnay qololkii lagu ilaalin lahaa iyagana. Dembiyada ka dhacay oo hoggaaminaya dilku waa kuwa aan kor ku soo sheegay. Waxaa jira, waxaanu kor u qaadnay maaliyadda, dhaqaalaha ayaanu kor u qaadnay. Waxaanu ka hawlgalay shilal ka dhacay magaalada iyo kuwo ka dhacay gobolka guud ahaanba. Waxaanu ka hawlgalaa oo gaar ahaan ciidanka burmadku ka hawlgalaa ilaalinta hay'adaha iyo ammaanka guud ee magaalada. Anigoo soo koobaya, waxaa mahadda iskale horta marka hore Ilaahay, mar labaad kale waxaa iskale taliyaha ciidanka, mar saddexaad kale waxaa iskale taliyaha qaybta biliiska iyo isagu noogu hoggaaminaya. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kale ee hadday tahay taliyaha ku-xigeenka, hadday tahay taliyaha howlgelinta iyo saraakiisha kale aanu wada shaqayno. Waxaan halkan aad iyo aad u salaamayaa gusibaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidamada kala duwan, militariga, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, oo si hagar la'aana habeen iyo maalin aan isuga kaashanno wax kasta oo yimaada. Waxaan isleeyahay maanta abid intii buluusku jiray waa markii uu qabad badnaa. Waxaana la ku soo kordhiyey oo uu sabab ahaa taliyaha iyaguna hoggaamiya gaadiidka quruxda badan ee halkaa taagan. Waxaan ku gabagabaynayaa waxaanu aad u ballaadhinay iska dhexgalka bulshada iyo booliiska. Waxaa laga yaabaa ceergaamada ninkii joogi jiray uu garanayaa saacadda uu haddeer joogo ilaata uu ka bareeyo wax dhex taagan ciidanka booliiska. Waxaanu ka duwanahay gobolada kale xagga climate-ka. Waxaa ka dhacay baraf, waxaa ka dhaca dabaylo, waxaanu ku xamilaa amarka Ilaahay iyo awoodda aanu abuuranahay.